وحالكان جوغا وانغا ان سوودني وا دنجر اي اغون وان ربنا ان عيد سينو تاسو فلدي الهي اي كسغناتي كسكوسه ولاها سنت بجاريه قبل ما سنين تاع اي فديشه دي العين اجر كذا العين ان شاء الله هذه عجائب قليل روح ذا دماشات يا الكيركا دنيا ذا دمان أمد الصومالي ذا هالكذا سويت مد سيدي أوذا فرعسيين آدي آدم معناها عام ولا تعجب بسم الله الرحمن الرحيم يعني شعرت إذا آدي أوكع سنت هاي لما تجربوا فرعسنا ما أنت فرحد ذا كواد وحواي يعني أنا قلت كم إذا ما ملكا دكسيقا هيكسو تاكل أيانا يا الكير ركاء قعنت إكوها يعني قبلها محسنين تاع صدقة جارية وما أنت عن كنا وتاع ما نكل بعد عيدة وكوا عيدة هاي يعني تاس فرحة دي قوي المجرين تذا كلا فرحة دي ده اللي بعده حوي أنا وما أنت لا كل مي تي في سي بي إيه أنا ورشت أدي أدبر مو فرح صناعة أيوة aan ku faraxsanahay anagana sidoo kale een hadda ma waxa jooga qaar kamid ah eheladaada mise keliga ayaa yimid halka runtii een wax eheladeedu ma joogan wax halkan jooga waa oo anaga aan soo wadnay waa dan yar iyo agoon aan rabnay inaan cid siino taasoo fadliga ilaahay ay ku sugnaatay ka sukuuse walaalaha saddex jaariye gabdhaha muxsiniinta ah ay fadiishaday lahaayeen ajarkeeda lahaayeen sidee u aragtaa munaasabada ciid ul adxa maadaama dadkii xam muqdisho magaalada degmooyin kala duwan la iskaga imanayo iyo farxadda ka muuqata aad inta aad soo aragtay ka waran maasha allah hadii cajaayib geliyeen quruxda damaashaadka ciyaalka yeerka ah dhallinyarada dhammaan ummadda soomaaliyeed halkana soo timid sidii uuda faraxsiyihiin aad iyo aad baan macnaha aan ula tacjabay adigoo ka faa'iideysanaya fursadan c b a uu siiyey dadweynaha ku dhaqan muqdisho yaa salaamaysaa maasha allah adaa ku kaa bilaabaya cameramankeena dhammaan muslimiinta sooma meel kastoo joogto khaasatan soomaaliya halkan waxaan ka salaamhayaa awalan awlaadeeda caradeeda walaashay dan magacooda ku jiriya walaashay ifraax cismaan axmed aradeeda qiimaha iyo sharafta iyo huwan ambiye cabdiqaadir aadan curadkayga mascuud gabadheyda ayaan najmo xamdi iyo axmed waxaan kaloo halkan ka salaamahayaa dhammaan inta magac iyo muuqba iyo taqaana oo ay ka mid yihiin macalimiinta maanta aan wada socono oo ku uu ka yahay ustaad saalax ustaad maxamed ustaad cabdullaahi ustaad cabdisalaan waayahay aad baa u mahadsantahay ustaad sidaad noogala qayb qaadatay salaamaha ciidda sidoo kale aad u mahadsantahay